ugareen ilaahay baa mahad iska leh inoo sakhiray oo inoo fudeeyay maanta ina howlgaskaasi inoogu dhammaado si nabadgelya oo xasiloon oo aanay deera deero hirdiin oo aanay wax dhibaatay ka dhicin waxa weeyaan dowladda hoose awaamir bay bixisay laba bilood ka hor dadweynaha iyo shicibka halkan joogana waan la shirnay waan la fadhiisannay dadkeennu waa dad goba oo wanaagsan awaamirtiiba si toosa u qaateen cid allo cid la dhibay iyo cid allo cid la taabtay toona ma jirto waxaan ku amarnay shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidamada kala duwan ay ka howlgelayba in aan hal qof la dhibin hal qof la xidhin hal qof la dhibaataynin waxaan u sheegnay inuu operationkaasi iyo qorshahaasi ku soconayo si nabadgelya saaka waxaan ugu soo toosnay halkan iyadoo qof walba amarkii iyo nidaamkii qaatay oo wadooyinkii la wada furay oo nin walba wixiisii ayr iska sii qaatay waxyaabaha ugu badnaa ee halkan muxuu ahaa wadada xidhayna waxaa ka mid ahaa meheradaha oo barandayaal fara badan soo samaystay hortoodii nin walba soo camirtay sidaa daraaddeed si aynu uga nabadgalno saxmadda si aynu uga nabadgalno muxuu ahaa markuu dabdamisku marayaan iyo markay dee wadadaasi waa jaam si jaamka loo yareeyo waxay dowladda hoose qorshaysay inay muxuu ahaa la furo oo la banneeyo intaa suuqa dhexe waxa weeyaan qorshayaasha waxay noogu jira inaynu wadada la casreeyeeyo oo la dhiso wadadan qorshaheedii waa la dhammaystiray waxaa soo socda muxuu ahaa meelihii drainageyada ee biyaha la gelinayay ayaa soo socda oo hal drainage oo keliya ay noo hadhay waxa weeyaan dowladda hoose way dhisaysaa wadadan ayaan dhowna waa dhammaystirmaysaa haddii la yidhaa sidaa daraaddeed waa in la sii banneeyaa wadada si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loo nadiifiyo shaqaalaha dowladda hoose habeen walba wadadan way nadiifinayaan way xaadhayaan way gelayaan xabad xashiisha looguma imanayo ololeheena waxaa ka mid a inaynu qashinka la dagaalanno aynu xashiishka ka gurno oo dhulka la nadiifiyo ayaa ka mid a waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabkii iyo ganacsatadii halka ku ganacsanayay oo si gobonnimo iyo sharaf ba yeelay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ganacsatada muxuu ahaa guryahan leh waxaan ku amraynaa oo loo sheegayaa inaan baarkin laga ogoleyn sidoo kale aan laga ogolayn inay barandayaal iyo wax soo dhisaan sidoo kale qofka soo dhiga amba alaab hortiisa soo dhiga in la ganaaxi doono sharciga la tigsan doono dowladnimadu waxa weyaan sharcigaynu ilaalino shacabka iyo dowladdana waxa u dhexeeya sharciga sharcigaynu wada dabaqno aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leed saaka hawsha idinku aad u filiseen gacmihiina aad ugu filiseen dowladda hoose iyo shaqaaleheedu hal qof may taaban gacanna may saarin xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group